mashruucan oo cudurada markaas sababka ku dhaca looga talaalayo ariga ku dhaqan guud ahaanba deegaanada durand goboleed Kirshabeelle ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee durand goboleed Kirshabeelle. Wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa durand goboleed Kirshabeelle Maxamed Ibraahim Cali Sambuur ayaa ka qayb galay furitaanka iyadoo qayb ka mid ah maanta markaas laga talaalay. Qaar ka mid ah xoolaha oo maanta talaalka lagu sameynayo ayaa waxaa laga kala keenay deegaano kala duwan, iyaduna ay muhiim tahay in markaasi daweyn ay helaan xoolahaasi. Wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa durand goboleed Kirshabeelle Maxamed Ibraahim Cali Sambuur oo mashruucan daahfura ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha xoolaha ay u leeyihiin dhaqaalaha deegaanada Hirshabeelle, wuxuuna tilmaamay in mashruucan uu muhiimad gaar ah u leeyahay xoolaha iyo dadka intaba, maadaama talaalka uu ka hortagayo cudurro badan oo ku dhaca xoolaha oo ay dadka Soomaaliyeed cunno iyo weliba ganacsi u isticmaalaan. Talaalka cudurka sambabka ariga ee ku dhaca ari cadka maanta waxaa si guud dowlad goboleedka Hirshabeelle loogu daahfurayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cudurka talaalka sambabka 1,750,000 neef oo ari cad ah, taas oo si bilaashi loo qabanayo, dadkana wax lacaga habeyraate aan laga qaadaynin, taasoo ah talaalka cudurka sambabka. Sambabkaasoo laaya ariga si dadka loogu gargaaro howlshaasna waxaa fulinaya association-ka Saleelba, waxaana monitor gareynaya wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa. Howlshaas oo si wadajir ah loo qabanaya, waxaana kolley dakhliga ka saaciday deeq bixiyaasha oo ay hoos isku soo dubiridii hay-adda FAO. Howshaas waxay ka socotaa dhammaan, maanta waxay ka wada furmaysaa dhammaan degmooyinka, tuulooyinka, ceelasha meel walba oo Hirshabeelle ka tirsan. Wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa durand goboleed Hirshabeelle ayaa dadaal ugu jirta sidii xoolaha deegaanada Hirshabeelle looga ciribsiri lahaa cudurrada khatarta ah ee markaasi ku dhaca xoolaha, si loo helo xoolo caafimaadkooda la isku halleyn karo, taasoo qayb weyn ka qaadan karta kobaca dhaqaalaha deegaanada Hirshabeelle. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.